ganacsatada yaryar waa halkudhiga kulanka maanta ay muqdisho ka daafurtay amal bank waxaana ka qayb galay madaxda amal bank ee gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga culimo iyo qaar ka mid ah dadkii bankiga uu lacagaha amaahiyey oo dhammaantood wada ahaa dumar ganacsigooda uu gubtay dabkii horaantii bishan ka kacay suuqa bakaaraha ee degmada holwadaaga marka alxamdulilah geeg oo amal oo meel kasta laantiya iyo meel oo inka taala biled kundhatis eedaanka mahad celiye tan kale sidiyaa nin caawinayt oo gabdho soomaaliyeed geeg iyo caawinaad unku furtay oo shaqaysadaan arti shaqad wal muhiim ah oo lin helo koro shaqo marki laka bilaabo sheekh cabdiweli mursal gudoomi ku-xigeenka amal bank sheekh cabdiweli mursal ayaa sheegay in bankigu ballan qaadayo inay howlahaasi sii wadi doonaan haddii ay dib u soo celiyaan buu yidhi deymahaase gudoomiyaha guud ee amal bank saciid cali shire oo ka hadlay maalgelinta ganacsada yaryar ayaa sheegay in ay bilaabeen barnaamijyo qofka xirfadiisa lagu kordhinayo waxaana arrintan ay iska kaashaday buu yidhi bankiga dhexe soomaaliya iyo amal bank barnaamijkan haddaan usoo laabto oo aan u bixinay maalgelinta ganacsada yaryar ujeeddadiisu waa in dadkan ganacsada yaryar ay ku xirmaan bankiyada ka faa'iidaystaan intiina hadda halkan fadhida isku day bal inaad xiriir dhow la yeelataan bankiga tijaabiya ee mashruucan hadda waxaanu ka tijaabinay markii u horreysay dhowr magaalaan ka tijaabinay soomaaliya laba sano lacagta dad baa dhahay waa yartahay waxaan ku bilownay 300 oo dollar inaan qofka siino halkii staadi baan idin siinaya qofku markuu lacagta soo celiyo qofkiiyo bankiga waa isbartay waa lagu kalsoonaan in kalaa la siinaya tii markuu soo celiyo in kalaa la siinaya tii markuu soo celiyo in kalaa la siinaya wuxuu gaaraya hadhow tuheera qofku oo markaa sidii ganacsatada waaweyn ilan qofkii waa la bartay kalsooni baa abuurantay xiriir baa abuurmay waa lagu bartay in lacaga ka waaweyn 10,000 qofkii la siin karo hadhow tagaaraya sheekh cumar oo ka mid ah culimmadii ka qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in deynta dib loo celiyo iyadoo lagu saleynayo buu yidhi shareecada islaamka mar haddii zakadii la bixiyo waajibka ahayd oo dadkii waxhaystay oo hawlahooda zakada ay gaartay zakadii ay bixiyaan arrintan amaahdan wanaagsan ay socoto waxaan isleeyahay soomaalida wax badan ayaa isbedelaya gabdhaha iyo inta kale oo lamidka ane ayagana inay aad u dadaalaan taas ayaan insha allah aad u rajaynayaa gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga soomaaliyeed cabdiraxmaan cabdulaahi aadan ayaa kula dardaarmay madaxda amal bank inay u dulqaataan dulduleelada yaryar ee u imaan kara dadka danta yar ay maalgelinta u sameeyeen shirkadda amal bankigana waxaan leenahay ilaahay haydinka ajirsiiyo waxyaaba yaryaro daldalala hadday soo baxaan u dulqaataan leenahay dadka lacagta oo muxuu tacaawunka la siiyo deyntan hadda waad ogtihin deyntu way bannaan tahay inaad wax deynsatid waa wax bannaan laakiin inaad deynta diintu siday ka tiri aad ku dhex ilaalisid baa lagaa rabaa